معالين انتي ام دنيد اذا مريه اذا افلح اقون ديغايو انتي ام دنيد اذا مريه اماني اذا وانا غنا غمودا معالين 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 أنا مقديقي ويفتي شيء أقول أنا مقديقي أنا مقديقي أنا مقديقي ويفتي شيء أقول أقول تويني أفعتها معالين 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 أنا قيري halkan waxa aynu ka bilaabaynaa xaglaha iyagu ka weyn 306 digrii xaglaha ka weyn ayaynu halkan ka bilaabaynaa dhammaan 10-keenii kan ka horeeyay iyo kii kale ka sii horeeyay labadii 10-ee kan ka horeeyay labadooduba xaglaha dhammaan aynu wada arkaynay waxay ahaayeen 306 digrii xagla ka yar laakiin maanta halkan waxaynu ku sharixi doonaa xaglaha iyagu ka badan 300 iyo markaa maxay 60 digrii waaye example 1 waxa laynu yidhi consider 780 angle waxaynu eegaynaa angalka 780 780 waxa weeyaan waa angle ka weyn 360 digrii buu ka weyn yahay waa yahay maxaynu oranaynaa marka eeg intan markaynu ka shaqeynayna waxaynu oranaynaa 780 equal wuxuu la mid noqonayaa waa 2 times 360 plus loo geeyey 60 angalkaas horta intaasuu ka yimid eeg that means waa maxay eeg waa 2 times 360 360 marka aynu laba jeer isku dhufanno waa 720 720 marka aynu 60 u sii geyno waa 780 angalkan markaa 780 inta originally uu ka yimi waa intan waa 2 times 360 plus loo geeyey 60 intaasuu ka yimi dan markaa maxaynu samaynaynaa waxaa isdhamaystiraya angalkii hore ee layna siiyey ee 780 ka ahaa iyo 60-gaasaa isdhamaystiraya labadaasaa noqonaya markaa maxay supplementary angle noqonaya angalka lagu siiyey ee 360 digrii ka weyn waxaa dhammaystiraya inta revolution ama inta wareeg ee uu sameeyey marka aad eegto inta yare soo hadhay baa dhammaystiraysa marka okay maxaynu oranaynaa marka eeg waxaynu oranaynaa 60 waxaynu oranaynaa 60 is coterminal is coterminal acute angle of 780 waxaynu oranaynaa 60 angalkeena 60 isco terminal acute angle waa angal dhamaystiraya xagee buu dhamaystiraya angalkii layna siiyey 780 buu dhamaystiraya okay waa yahay maxaynu oranaynaa marka eeg sidanu noqonaya marka aynu sawirayno
markaynu sawirayno waxaynu oranaynaa waa sidan kan waxa weeyaan waa x axis kana wuxuu noqonayaa marka maxay waxa weeyaan waa y axis okay wax angle-keena 60 wuxuu dhacayaa waaxda koobaad buu dhacayaa waliba waaxda koobaad marka uu dhacayo bartanka ma dhacayo xagan y axis ku u badanaya eeg waa sidan kaas waxa uu noqonayaa waa terminal side-ki waxaynu oranaynaa eeg waa sidan waa kow iyo laba iyo saddex eeg laba jeer markuu wareeg dhammaystiran sameeyey eeg kow iyo laba ayuu 60 degrees sii dhaafay marka eeg waa 2 times 360 balaasigistigu halkaasuu ka imanayaa laba jeer ayuu samaynayaa wareeg dhammaystiran buu laba jeer samaynayaa laba jeer markii uu sameeyey wareeg dhammaystiran ayuu 60 sii dhaafay angalkeennaas wuxuu noqonayaa waa 780 waayo laba jeerna wareeg dhammaystiran buu sameeyey markii saddexaadna egas axiska wuxuu sii dhaafay xaggee 60 degrees buu sii dhaafay markaa egas axiska dhinaciisan boositifka ahi waxa ay noqonaysaa waa initial side-ki halkan uu ku dhammaadayna waxay noqonaysaa waa terminal side-ki angalka labadooda u dhexeeya wuxuu noqonayaa waa 780 buu noqonayaa oo laba jeerna wareeg dhammaystiran buu sameeyey marka saddexaadna 60 buu sii dhaafay marka okay waaye maxaynu samaynaynaa marka halkaa marka aynu marayno waxaynu odhanaynaa waxaynu soo saaraynaa xaglihii sidii aynu supplementary angle-ka u soo saaraynay oo kale waa inaad soo saartaa xaglaha iyaguna 360 ka badan qiimahooda inta uu noqonayo angle-kan iminka 780 waxa uu la qiimo noqonayaa 60 buu la qiimo noqonayaa maxaynu odhanaynaa marka halkaa marka aynu marayno waxaynu odhanaynaa sin 780 okay sin 780 equal waxa uu la qiimo noqonayaa sin 60 buu la qiimo noqonayaa okay labadooduba positive bay noqonayaan waayo waaxda koobaad marka ay dhacaan that means kanu markuu laba jeer soo wareego halka uu ku dambaynayaad eegaysaa laba jeer markuu soo wareego waaxdii koobaad buu ku dambeeyey waxa weeyaan waaxda koobaad dhammaantood saddexdooduba positive bay noqon jireen sinka coska iyo tanka marka eeg sin 780 oo positive ah oo waaxda koobaad dhacaya equal wuxuu la mid noqonayaa sin 60 buu la qiimo noqonayaa labadooduba waxa ay noqonayaan marka labadooduba waxa weeyaan waa radical 3 divided by 2 ayay labadooduba noqonayaan marka laga eegayo table-ka okay waaye sinka u tag sinku muxuu isaguna noqonayaa wuxuu noqonayaa waa sin waa cos cosku muxuu noqonayaa waxaynu odhanaynaa waa cos 780 equal wuxuu la mid noqonayaa cos 60 equal wuxuu la sii mid noqonayaa waa 1 divided by 2 waa 1 divided by 2 ayuu isaguna noqonayaa waayo eeg coskuna isla marka waaxda la koobaad la joogo waa positive isaguna marka waxa weeyaan cos 780 coska ahi wuxuu supplementary yahay oo dhammaystiraysa oo uu la qiimo noqonayaa cos 60 buu la qiimo noqonayaa marka cos 780 iyo cos 60 labadaasuna waa isku qiimo waa 1 divided by 2 okay tanka markaynu u tagno isaguna waxa weeyaan waa tan 780 equal wuxuu la mid noqonayaa tan 60 equal wuxuu la sii mid noqonayaa waa radical 3 isaguna okay isaguna waa positive waa yahay saddexdoodaba
waxa boosatif ay sababta ay u noqonayaan waxa weeyaan saddexdooduba waxay dhacayaan waaxda koobaad waaxda koobaad marka ay dhacayaan saddexdooduba waa boosatif sidaynu hore u soo aragnay marka sababtaas uu saynkuna uu boosatif u noqday koskuna uu boosatif u noqday taankuna uu boosatif u noqday saddexduba waa boosatif saddexdooduba waxay dhacayaan waaxda koobaad maadaama waaxda koobaad dhacayaan saddexduba balaas bay noqonayaan marka okay waxa laynagu yiri find the values waxaad soo saartaa qiimaha of 945 945 qiimaheedu inta uu noqonaayo soo saar baa laynagu yiri maxaynu samaynaynaa intan markaynu ka shaqaynayno sidan ay noqonaysaa 945 equal intaas waxa ay la'eg tahay waa 2 times 360 + 225 925 intaasay ka timi 945 waxa ay ka timi 2 + 360 oo loo geeyay 225 loo geeyay marka oo macnaheedu uu noqonaayo diagrammatically ama sawir ahaan marka aynu sawirno 2 jeerna wareeg dhamaystiran ayuu samaynayaa marka saddexaadna 225 buu sii dhaafayaa oo waaxda saddexaad buu ku dhamaanayaa okay graafkeedu siduu noqonayaa graafkeedu waxa uu noqonayaa x sidan kan waxa weeyaan waa x axiski waayey kana wuxuu noqonayaa marka isaguna waa y axiski okay waayahay 225 waa waaxda saddexaad bartankeeda eeg waa bartan waaxda saddexaad bartankeeda weeyaan okay waayahay maxaynu odhanaynaa marka 2 jeer ayuu ka soo bilaabmayaa egas axiska qaybta boositifka ah waayo marka egas axiska qaybtan boositifka ah waxaa loo yaqaanaa initial side baa la odhanayaa xaggana ah initial side waa initial side waa barbilow waa xaggii ay wax ka bilaabmayeen kana wuxuu noqonayaa isaguna waa maxay waa terminal waa terminal side okay way 2 jeer ayuu noqonayaa eeg waa sidan waa 1 waa maxay eeg waa 1 + 2 + 3 eeg 2 jeerna wuxuu sameeyay complete revolution wareeg dhamaystiran marka saddexaadna wuxuu sii dhaafay 225 buu sii dhaafay angalkeennana wuxuu noqonayaa marka waa imisa markaynu isu wada geyno waa 945 degree okay intaasuu noqonayaa dan markaa maxaa isla ekaanaya 945 iyo 225 labadaasaa noqonaya markaa maxay labadaa ayaa noqonaya 2 xaglood oo isla eg marka saynka la joogo iyo marka koska la joogo iyo marka taanka la joogaba okay waaye maxaynu samaynaynaa marka eeg waxaynu odhanaynaa sin 945 okay equal waxa ay la'eg tahay minus sin 225 eeg waa maxay waaxdii saddexaad buu dhacay halka uu ku dambaynayaad eegaysaa terminal side-kaaganu xaggee buu dhacayaa ma waaxda koobaad ma ta labaad ma ta saddexaad ma ta afraad terminal side-kaaganu meesha uu dhacayaa adiga ku liidgaraynaysa ama ku hoggaaminaysa eeg waaxdii saddexaad buu dhacay waaxda saddexaad waxaynu naqaanay in sinka iyo koska labadooduba ay noqon jireen negative marka la joogo waaxda saddexaad laakiin taanku uu noqon jiray positive
Marka egg sine 945 equal wuxuu la mid noqonayaa minus halkan minus ba imanaya minus 225 labadooduba table-ka markaynu ka eegno qiimaha ay yeelanayaan waxa uu noqonayaa waa minus radical 2 divided by 2 ayuu noqonayaa marka way sine ku sidaas uu noqonayaa way cos ku isaguna muxuu noqonayaa cos ku wuxuu noqonayaa waa cos 945 equal wuxuu la mid noqonayaa waa minus cos 225 oo isaguna la mid noqonaya minus radical 2 divided by 2 ayuu isaguna la qiimo noqonaya way waxaan soo weydiisaynaa taada labadan maxay isleekisay radical 2 iyo radical 2 radical 2 divided by 2 iyo radical 2 divided by 2 eeg waxaynu hore u soo baranay eeg sin 45 iyo cos 45 labadaas waa isku qiimo waxa weeyaan waa radical 2 divided by 2 okay waa yahay sidoo kale waxa isku qiimo ah ee cos 225 iyo sin 225 labadooduba waa minus radical 2 divided by 2 kuwan waa positive sababta positive uu noqday waxa weyn waaxda koobaad bay dhacayaan kuwana waa negative xagee dhacayaan waaxda saddexaad bay dhacayaan okay way sidoo kale waxa isku qiimo ah cos 60 iyo sin imisa iyo sin cos 60 iyo sin 30 labadana isku qiimo ah labadooduba waa 1 divided by 2 waxa kale oo isku qiimo ah sin 60 iyo cos 30 labadoodaasna waa isku qiimo waxa weeyaan waa radical 3 divided by 2 okay way dhammaantood kuwan waxa loo yaqaanaa common angles ayaa loo yaqaanaa common angles kan oo dhan waxaad ka eegaysaa table-kii aynu soo baranay marka labadanba waa negative oo waaxda saddexaad bay dhacayaan labadoodaba qiimahoodu wuxuu noqonayaa mid kasta minus radical 2 divided by 2 way u tag marka tanka waxaynu oranaynaa tan 945 equal wuxuu la mid noqonayaa tan 225 isagu waa positive sababta uu positive noqdayna waxa weeyaan wuxuu dhacayaa xagee waaxda saddexaad buu dhacayaa waaxda saddexaadna tanku waxa uu noqon jiray positive buu noqon jiray okay intaasu labadan xaglood xagashan 905 iyo xagashan 202 labadaba qiimahooda waxa uu noqonayaa markaynu table-ka ka eegno 1 buu noqonayaa qiimahoodu waa 1 positive ah okay way halkaana waxaynu ku soo aragnay sida aad u soo saarayso xaglaha ka badan iyagu markaa maxay 360 degree xaglaha ka badan ayaynu soo aragnay iyagana sida aad u soo saarayso sidaynu kuwa uga shaqaynaynay ayuunba kuwa kale ee la midka ah ee ku yima ee lagu keeno ee iyagu noqonaya xaglaha 360 ka badan iyagana sidaasuunba uga shaqaynaysaa marka exercise-keenna waad ka soo shaqaynaysaa xaglaheennanu waxay isugu jiraan xaglo 360 kuwa ka yar iyo kuwa 360 ka badan labadiiba way isugu jiraan marka waxaad uga shaqaynaysaa sidii aynu kuwii horeba uga shaqaynaynay adigoo laakiin isticmaalaya table-kii aad haysateen aynu soo baranay answer-ka ugu dambeeya waxaad ka eegaysaa ama jawaabta ugu dambeeya table-kaad ka eegaysaa marka eeg maxaa laynagu yidhi find the values of the following angles soo saar qiimaha ay yeelanayaan xaglahan soo socda a xagasheena koowaad waa 105 b xagasheena labaad waxa weeyaan waa 205 c xagasheena saddexaad waxa weeyaan waa 315 d xagasheena afraad waa 804 ii oo ah habada ugu dambaysa angalkeenna shanaadna waa 905 dhammaan shantan angal markaad eegto
waa angalis kuwa ka yar 360 iyo kuwa ka badan 360 mid kasta waxaad soo saaraysa xagasha dhameystiraya qaybtu doonaha noqdee angalka dhameystiraya ee aad soo saartay iyo angalkan aad haysato ayaa noqonaya isku qiimo kadib dabadeedna waad ka shaqeynaysa waxaad soo saaraysa qiimaha saxda ah ee uu yeelanayo okay waa yahay een halkaas ay noogu joogaysaa maanta halkaas aynu ka sii wadi doonaa hadii Alla ka dhigo